howgal siqda dhexe xalay ay ka sameeyeen ciidamada nabadsugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland, dowladka waqooyi ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay soo qabteen laba nin oo ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo doonayay in magaalada Kismaayo ay soo geliyaan waxyaabaha qarxa. Ciidanka nabadsugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigay horjooge Al-Shabaab ka tirsan oo lagu magacaabo Cabdifataax Xaashir Cabdi, kaasi oo la sheegay Al-Shabaab inuu qaabilsanaa aasidda miinooyinka oo loo adeegsado qaraxyada si ay u waxyeelayaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Hoggaanka madaxa dambi baarista ciidamada nabadsugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Muuse, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ninkani ka tirsan Al-Shabaab ciidamada ay soo qabteen isagoo sameynayay falal argagixisnimo. Waxaan halkan kusoo gudbi waxaa halkan ciidanka nabadsugidda Jubbaland uu kusoo gudbinayaa in ninka la yiraahdo Cabdifataax Xaashir Cabdi. Cabdifataax hooyadiis waxaa la yiraahdaa Fawsiyo Jaama Cali, waa 23 jir. Ninkani wuxuu ka tirsan yahay argagixisada Al-Shabaab. Waxaa loo soo diray walxaha qarxa ee halkan aad ku aragtaan, waxaana loogu talagalay in bisha Ramadaan lagu qarxiyo ama lagu dhibaateeyo shacabka reer Jubbaland. Ama aan ka codsanaynaa in ay soo sheegaan meel walba ay ku arkaan ragga dhagar qabayaasha ee Al-Shabaab si ay uga taxadaraan dhagar qabayaasha naftooda iyo maalkooda duulaanka ku ah, soona sheegaan falalka foosha xunxun oo ay kaga faa'iideysanayaan bisha Ramadaan. Sidoo kale taliyaha ayaa shacabka baaq u diray in ay soo sheegaan qof kasta oo amni lid ku ah maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdi Abshir Yuusuf, TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.